dhammaan macaamiishayda sharafta leh meel kastoo ay ku sugan yihiin waxaan u dirayna hambalyo iyo boogaadin munaasibadda curashada sannadka cusub ee miilaadiga ah 2022-ka waxaan uga mahad celinayaa macaamiishayda sharafta leh sidii quruxda badnayd fiicnayd ee ay noola soo shaqeeyeen sannadkan dhammaaday ee 2022-kii waxaan ugu bashaaraynayaa dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shirkadda SBI Coca-Cola meel kastoo ay joogaanba in shirkaddu ay bilaabi doonto barnaamijkii abaalmarinta macaamiisha. Barnaamijka abaalmarinta macaamiishu wuxuu socon doonaa muddo 3 bilood ah, kaasoo ka bilaabmaya 1 January 2022-ka isla markaana soo dhammaan doona 31 March 2022-ka. Waxaa lagu guuleysan doonaa haadiyado qaaliya oo kala duwan. Waxaa ka mid ah 11 baabuur oo nooca loo yaqaano wantanka iyo 325 talaagadood oo kala duwan. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadan doona dhammaan macaamiisha meheradaha leh ee kala duwan. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa 3 darajo oo kala sarreeya iyada oo lagu kala xulan doono meheradba meheradda ay kaybka badan tahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in ay ka faa'iidaystaan kana qayb qaataan barnaamijka abaalmarinta macmiilka 3 bilood ee uu socdo barnaamijku.